Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka xubintana waxaynu ku soo qaadan doonaa horyaalka Premier League Soomaaliya oo todobaadkan la ciyaari doono haddii aynu ka hormarno todobaadkan waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League dalkeena kulamada ugu xiisaha badan ee la ciyaari doono todobaadkan ayaa waxaa ka mid ah kulanka dhexmari doona kooxaha Horseed iyo Heegan oo kulankaasi daawadayaashu ay ugu magac dareen kulanka ciidanka maadaama labada kooxood ay hoos tagaan ciidamada xoogga iyo ciidanka booliska oo ay istagto Heegan hase yeeshee kulanka ugu horreeya ee todobaadkan la ciyaari doono isniinta ayaa waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Midnimo iyo kooxda kubadda cagta Heegan kulankaasi ayaa ugu horreeya todobaadkan waxaa xiga kulamo kale oo xiiso badan oo ka mid tahay madbacada iyo Muqdisho Jeenyo iyo gaadiidka dekedda iyo Jasiira Horseed iyo Heegan sidaasi ayaa loo ciyaari doonaa ilaa iyo maalmaha inta u dhaxeysa Jimcaha ilaa iyo isniinta hase yeeshee kulanka ugu horreeya ayaa Midnimo waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Heegan kulankaasi ayaa waxa uu yahay mid xiiso badan hase yeeshee Midnimo shan kulan oo ay ciyaartay waxay leedahay 7 dhibcood 2 guul darro iyo barbaro ayay noqotay natiijada 7 kulan ee kooxda kubadda cagta Midnimo oo ku soo guuleystay horyaalka heerka labaad sanadkii tagay waxaana ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Heegan kulanka kale ee la ciyaari doono ama kan xiga waxa uu yahay kulan xiiso badan oo dhexmari doona Muqdisho City X Banaadir iyo kooxda kubadda cagta Madbacada labadaas kooxood ayaa waxaa lagu xusuustaa kulankii ugu dambeeyay in 2-2 ay ku kala baxeen taasi oo natiijadaasi oo noqotay mid kooxda kubadda cagta Muqdisho City X Banaadir mid ay ku weysay horyaalka Premier League Soomaaliya in ay ku guuleysato maadaama 2-2 ay ku celisay Madbacada waxaana ay noqotay dhibicda kaliya oo horyaalka ay ku weysay Jeenyo iyo gaadiidka ayaa sidoo kale ciyaari doona kulanka xiga maalinta Arbacada ah kulankaasi ayaa waxa uu yahay mid aad u xiiso badan Jeenyo waxa ay soo adkaatay hal kulan gaadiidkana waxa ay wali dooneysaa in guusheedii ugu horreysay ay gaarto 4 kulan ee ugu dambeeyay kooxaha Jeenyo iyo gaadiidka waxa ay ku kala baxeen 3-6 kulankii ugu dambeeyay ayay ku kala baxeen kulan 9 gool la iska dhaliyay oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta gaadiidka oo xilac yareedkii hore ka cararaysay heerka labaad ay u laabato kulankii ka horreeyay halii waxba Jeenyo ayaa ku adkaatay waxaana sidaas ay ka dhigantay 3 dhibcood ay kala qaateen xilac yareedkii la soo dhaafay xilac yareedkii ka horreeyay natiijo noocaha ayay ku kala baxeen labada kooxood hal iyo labo ayay ku kala tageen waxay ku wada balansiin 4 garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis iyadoo kulamada kale ee la ciyaari doono uu ka mid yahay kulanka xiisaha badan ee dhexmaraya dekedda iyo Jasiira kooxda kubadda cagta dekedda oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya waxay todobaadkan la kulantay guuldaradii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya xilac ciyaareedka kadib markii hal iyo waxba guuldaraha ay kala kulantay kooxda ciidanka xoogga ee Horseed waana markii ugu horreysay oo laga adkaado kooxda dekedda kulanka tirsan horyaalka Soomaaliya tan iyo 5-8 xilac yareedkii hore kolkaasi oo 3 ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Elman oo sidoo kale uu hogaaminayay Cabdi John oo ka adkaaday dekedda markan 6 kulan oo ay ciyaartay kooxda dekedda waxay leedahay 13 dhibcood 4 kulan oo ay guuleysatay iyo kulankii ugu horreeyay horyaalka oo ay barbaro la gashay kooxda gaadiidka iyo kulan laga adkaaday dekedda todobaadkan waxay la ciyaari doontaa Jasiira oo 8 dhibcood urursatay 6 kulan oo ay ciyaartay kulankaasi ayaa ah mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la ciyaari doono hase yeeshee kulamada kale ee la ciyaari doono waxaa ka mid ah Heegan iyo Horseed oo maalinta ugu dambeysa todobaadka wada ballansan kulankaasi ayaa waxa uu yahay mid aad u xiiso badan Horseed iyo Heegan todobaadkan waxa ay ciyaari doontaa 2 kulan 4 maalin gudaheed waana mid ku culus si haddii loo eego ciyaartoyda kooxda Heegan hase yeeshee kooxda kubadda cagta Heegan ayaa ah kooxda kaliya ee ka adkaatay ama badday guuldaradii ugu dambeysay ee horyaalka Soomaaliya markii ugu dambeysay oo kooxda Horseed laga adkaado waxaa ka adkaatay kooxda ciidanka booliska Heegan kulankaasi ayaa waxa uu ahaa 29-kii bishii 4-aad 2018
kulan kooxda kubadda cagta Hegan ay ku adkaatay hal iyo waxba ayaa ahayd guuldaradii ugu dambeysay oo kooxda ciidanka xoogga soo gaartay. Sagaal kulan ama 8 kulan oo kadib ay ciyaartay wax guuldaro ah lama kulmin kooxda kubadda cagta Horseed. 6 kulan ay ugu dambeeyay oo labada kooxood ay wada ciyaaraan Hegan iyo Horseedna waxa kulankoodii ugu dambeeyay ay ku kala bixin hal iyo waxba, kaasi ayaan ahaa kii ugu dambeeyay ee kooxda Horseed laga adkaado dhammaan kulamada horyaalka Premier League Soomaaliya ay ciyaartay tan iyo xil ciyaareedkii hore. Horseed oo ka adkaatay Hegan waxay ugu dambeysay 24-kii bishii 2-aad 2017 kulan Horseed 2-2 ay ugu adkaatay kooxda Hegan. Hase yeeshee 6 kulan ay ugu dambeeyay labada kooxood 2 jeer waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Hegan, hal kulan waxaa adkaatay Horseed, tirada kalena waxay ku kala baxeen barbaro. Kulankaasi ayaa kulanka 7-aadka ugu xiisaha badan ee labada kooxood ay wada ciyaari doonaan horyaalka Premier League Soomaaliya. Intaas ayaan idinkaga tagayaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.